daawadayaal xeer number 12 ama xeer number 32/2019 waxa uu ka mid yahay xeerarka ugu muranka badan xeerarka Soomaaliland. Waxa uu khuseeyaa qoondeynta miisaaniyadda qaranka ee ka helaan degmooyinka dalku. Xeerku sidiisaba waxa weeyaan xeerka midaynta cashuuraha dalka. Dadka ugu badan ee falanqeeya waxaa ka mid ah martideeda Xasan Garnayl. Xasan, ku soo dhow barnaamijka Hoga Tuska Cabdillaahi. Aan markii hore ku weydiiyo muxuu xeerkan waxa soo murana u yeeshay? bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiqna Xasan, waan ku salaamayaa adigii dhammaan shaqaalaha CBA iyo maamulkoodaba. Wandhow Hewaal, ugu horreyn xeerkan wasaaradda maaliyadda Soomaaliland baa samaysay hindisa shaqeedkiisa 2000. Kadib golaha wasiirada la hoggeeyey, golaha wasiiradu way ansixiyeen. Kadib baa golaha wakiilada la hoggeeyey, golaha wakiiladuna way ansixiyeen. Madaxweynuhu uu saxay weliba muddo kooban 4 bisha ugu horreeya xeerka waa kan uu saxay, sidaas uu dhaqan galku noqday. Xeerku waa xeer ka hadlaya tacriifada dowladda hoose qaaday in la mideeyo. Waxaa xeer ka jawaabayay waqtiga duufa badan waqtiga jira, waxaa xeer ka jawaabayay waxaana macquul in waqtigaa xeer muhiim ahaa oo dalka qaadatoona cashuurta loo qaado aanba u shaqeeyan dowladda hoose u shaqeeyaan oo isku daansan baa jirtay arrintaasuu xeerku nidaaminayay. markaa mushaakil xeerku ma lahayn, keliya waxa dhibaatada keenay hal qodob uu ku jira oo waa qodobka 4-aad faqadiisa 2-aad, qodobkaasoo qoondo gooniya cashuurta ay qaadaysay dowladda dhexe, qoondo gooniya degmooyin gooniya siinaya, kaasay dhibaatadu ka timi. dhibaatadu waxay noqonaysaa dheeli ayuu sameynayaa xagga dhaqaalaha. waxaanu ku hormanayaa qodobka 1-aad ee dastuurka faqadiisa 2-aad iyo mabaadida guud ee dastuurkeedu ku dhisan yahay. sidaa daraaddeed baa buu noqday wax moorba idin muuqanayo in laga hadlo. waa suucan dheeligaas iyo balqoondadaas dadka aan la socon haddaad u sharaxdid muxuu noqonaya, waa maxay dheeligaas xagu ka jiraa? waa xeerku siduu jideeyey dowladaha in 3 ka degmo degmo doorasho ay ka koobayeen dalkeenu sharci isku mid ku shaqeeyaan, ay taxaniifada iyo cashuuraha isku mid qaadaan, kaawi ka siman yihiin, wax dhibaato kama jirtaan. laakiin waxaa jirta aag cashuurada ay leeyihiin dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, aag cashuurada ay leeyihiin dowladda dhexe oo ah aaga ugu ballaaran ee cashuurta badankeeda iyadoo ay qaado, aagaas ayuu keenaya in cashuurtii dowladda dhexe ee loo sinaa inuu qoondo guuliya oo ka badan kuwa kale inuu gaarsiiyo. tusaale ahaan, haddaan si fiican isku fahansiiyo, lacag ku dhow 30 milyan sanadkii bay xukuumadda dhexe ku celisaa degmooyinka dalka iyo dowladaha hoose, 30 milyan ayaan si cadaalad loo qaybsan, halkaasay dhibaatadu ka jirtaa. 30 milyan boqolkiiba 60 amba ku dhawaad 18 milyan bay qaateen laba degmo kaliya, halka dhibaatadu ka taagantay ee doodka taagantay waa halka labada degmo. waa degmooyinka aada berbera iyo degmada Gabiley oo ay ku yaalaan customka kala Baydhi iyo customka maxay ahayd dekedu ku yaalaan. maxaa markaa lagu sababeeyay arrintaas? waa maxay sababta keenaysaa in qoondada gaarka la siiyo? waa dood ilaa hadda ma jirto dood arrinta lagu difaaca amba dood cilmi ku dhisan amba dood garaac ku dhisan ma jirto. waxyaabaha kooban la yidhaa waxaa ka mid ah in la yidhaahaan dadka qaar wadada aan deganahay oo kale lagu doodo oo yacni sidii qof isbaaga dhiganaya oo kale amba la yidhaha buuq badan baa jira oo buuq baa ku dhaca. waxaan ognahay inay qiistay magaalada ballaaran ee caasimada ee Soomaaliland iyo Soomaalidu dhan joogto oo hadda dee buuq jiro wax lagu qiimeynayo. markaa dood ilaa hadda cid rasmi oo ka jawaabtay arrintan ma jirto. waxyaaba isa golo fulahada la mooyaane waxaa jiray iminka maalin dhaweyd wasiirka maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire ayaa arrintaa la weydiiyey, isagu wuxuu sheegay inay tahay royalty ama kiro kale haddii la Soomaaliya kiro soo dhawaanaysa ay customyadaas ku yaala ay ka qaadanayaan degmooyinkaasi. doodaas sida ka war waa wasiirka waxaana xusin dood cusub ma ahayn, dood dadka shacabka caadiga ba ay ahaan bay ahayd. markaa waxaa muhiim in la cadeeyo customku meel maaha kiro oo ay degmo goonigi leedahay, waa xafiis wasaaradda maaliyadda oo ka tirsan dowladda dhexe, xafiis hal ku yaal dhulka dowladda alle, dhismihiisa dowladda alle, shaqaaluhu dowladda ka mushaar qaataa, dadka la cashuura waa reer Soomaaliland oo dhan. markaa sabab ay cid macdan ay u qaadato wax gooni ku qaadato meesha ma taalo. waxaa jirta laakiin haddana maxay ahayday meesha bay ku taalaa oo taas maxay ahayday cashuurta kasoo baxaysa dowladdu marka la sii wado waxay odhanaysaa wax deegaankan kasoo baxay weeyaan. markaa degmooyinkii kale ama dadka soo jeeda degmooyin kale oo aan cashuurtii si fiican u bixinayn ama ha ka ahaato daacad la-aan ama ha ka ahaato maxay ahayday xagrasho kale ama karti la-aan ayaa maxay ahayday wax soo saarkii degmadan doonaya inay u diidaan degmadaas in la siiyo.
walaal in wax soo saar ka hadlimayna hadda cashuur bay ka hadlana waxa saqo wax qeexan la yaqaano waxaan baahdo mid neer jacal oo weyn sida macdanta iyo shidaalka kala aan baahdo xoolaha nool aan baahdo beeraha aan baahdo kalluumeysiga ama adeegyada sida dalxiiska iyo waxyaabo kale oo haato marka hadda ka hadlimayna wax soo saar waxaan ka hadlana cashuur cashuurtan waxa bixiyay dadweynaha waliba cashuureed waa cashuur aan toos ahayn dadku iibsadaha u dambeeya ay bixiyo dowladduna iyada taqaan halkay qofka muwaadinka cashuurta kaga qaadaso anuu cashuur bixinahay halka laga tilmaamo ku bixinaya marka dood waxay ku dhisan tahay cashuurta ummaddu ay bixisay ee ay xukuumadda dhex qaaday sida aan u qaybsanayno muhiimadda weyn aan ku soo dhawaano ku sii durugnaba maxay ahayd sida nimka loo qaybiyay xeerkan uu dhigaayo waa maxay waxa dhabhaan uga dhalatay tusaale ahaan degmooyinku sidee u kala helaan nimka miisaaniyadda nimka jirta waa waxay taas sababtay tusaale ahaan degmada Buuxo oo ama gobolka Tubdheer oo miisaaniyadda Soomaaliland ee sanadkan oo 500 milyan ku dhow gobolka waxa laga yaabaa inay ka timaado 500 milyan waxaan ka yaqaan in gobolka 500 milyan ka imanayaan oo macnaheedu tahay alaabta iyo badeecada iyo alaabta gobolka laga iibsado marka la qiyaaso cashuurta ka timaada ka yaraan mise 500 milyan awdan waa sala kale marka gobolka 500 milyan ku kontribuut garanaya dowladda dhexe cashuurteedii in 1 milyan lagu celiyo ma fahanti gobolka yar oo wax ka yaraan badegma ka yaraan wax ka yaraan 12 milyan lagu celiyo arrintaas ayaa qalad ku jira dhibaatada noqotay sababta maxay dhibaatadu tahay dhibaatadu waxa weeye dad baynu shaqeynayna cashuurta dad baa bixiya oo dadkeena reer Soomaaliland dadku waa isku mid in meel in nus milyan dad joogaan aynu 1 milyan ku celinno meel boqolaal kun ama boqol kun wax ka yagana ayay joogaan iyagana inaan 12 milyan ku celinno waa in caqliga iyo haashna ka kor imanaysa markaas in dadkeena ugu adeegno waa in cashuurta la soo ururiyay ee ummaddu ay bixisay ilaa dad baynu adeegwayn si cadaalad ah waa in loo qaybiyo waa si fiican waan gartay arintaas imika maxaa lagu xalin karaa sidee wax looga bedeli karaa gaar ahaan imika miisaaniyadii qaranka ayaa waxay hortaalaa golaha wakiilada Soomaaliland miisaaniyada aan tan la saxin arintaas aad ku tilmaamtay inay dheeli ka jiro dheeligaas ma lagu sixi karaa miisaaniyadan hadheer walaal soo saar muhiima waxa sa ka horeysin lahaa mowduuc aanaha mowduuc siyaasi ah waa mowduuc aasaasi waa dowladnimadeena waa mowduuc wixii nuxurka ay u taagnay wada lahaanshaheena iyo dowladnimada kowka ah ma aha in ku muranno in biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo xashiishka iska xarana maaha waxyaabaha dooda galaya waxa kamid waxyaabaha weyn ee arrimaha dibadda ee dalka ay la macaamilno sida ma Taiwan baynu mise China la macaamilnaa waxaan ka doodi karnaa dastuurkeena iyo dibadbaheyntiisa xisbiyada inta la qaadanayo awoodaha yeelanayaan in baarlamaankeena iyo madaxtooyadeena iyo garsoorkeena kale waxyaabaha weyn oo kale laga doodi karaa laakiin ma aha in waxbarashadeena iyo caafimaadkeena iyo biyaheena ay siyaasadeena halka hadii la gaadho deesna wuxuu u yeelan karnaa su'aal galiya taa hadan ku soo noqdo waa leeyahay hadda wax ma laga qaban karaa arrinta baarlamaanka ku jirta horta in sharci ba jiray oo xeerkaas aad jiraan marka ilaa xeerka kaabis iyo wax ka bedelkiisa kaabistiisa ay wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbiso amba golaha xilliban golaha wakiiladu 12 xilliban ka mid ah ay motion ku daldalaan in ajendaha lagu soo dalo wax ka bedelkii kaabistiisa hadda wax boqolkiiba boqol laga qaban karayo ma jirto miisaaniyadda hadda la joogan kale marka waa in xeerka marka hore la bedelo waa in xeerka marka hore dib loogu noqdo waa si fiican taamiyo adu markaa ku baaqaysa xeerka in la bedelo jindaha meel sare laga geliyo mudnaan la siiyo wal kaligay ma ahay umadda reer Soomaaliland oo baaqaa way dinaysaa golaha wakiilada iyo xukuumadda lafteedaba waa loo dinayaa waxaana nafaraya in mas-uuliyadeeda muwaadinimo iyo dambiyadkeeda qofnimo ayaa nafaraya in ummadayadu ay si siman cashuurta ugu noqoto in wax loo wada qabto taasaa nafaraysa marka waxa aanu ka daalayno aanba aanu ka hadhana maaha ummaduna way u taagan tahay si gaar ah waxaan baaq ugu dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada weliba gobolada waaweyn ee miisaanka siyaasadda ah halkan ku duuman ay ka mid tahay Tubdheer iyo Awdal oo kale runtii aad moodi inay aad iyo aad arrinta uga gaabinayaan oo ay aanba aanay fahansanaynba aanba ay gobolada laalaadinayaan oo cidda ay u shaqeeyaan iyo cidda ay matalaan aad moodaysaa inay tahay madaxtooyada ugu waana garanaya dad soo toogteen marka iyaguna kow arrintaa hoggaamiyaan wax suurtagal ma aha oo arrin laga qajilo in gobol 20 milyan miisaaniyadda ku kordhinaya 1 milyan lagu soo celiyo weliba khayr buu amka tv ka daawanayso
dadnimo qof qof badan oo aad moodaysaa nimankaas inay waxooda dhacsanayaan ayaad moodaa waxaanay ku kaftamaan gobolkii ka gaadnahay haddana meesha marka hal milyan lagu soo celiyay shay 20 milyan laga qaatay waxa ka sameeyay meesha xaq iyo xulatoon inay joogneen dad iska maatiyo mudan in loo hadlo inay joogan marka waxaan leeyahay warhasha hawsha tacab xal geliyo ummadu si xuquuqdeeda ugu hesho dalkeenu wax qabadkiisa iyo adeegiisa ay mudan wada gaadho waan arinta laga hadlaa maayirada golaha deegaanka kuwa laga doorto gobolka xildhibaanka dhamaantood si gaar ah waxna liirada baaq ugu dinaya wani eelnaydi ma qodnaa cidnaydi ma maqdaa arintaasi idinkeedu ku xidhan tahay waa wax fudud wax cid haysan karto oo cid libaaxa xoog weyn u joogtaan ma jirto oo wax iyagoo fudud oo sharci ku xidhan inaan hadashaan u dhiirantaan oo keliya ayaa ka xigta in la saxul hagaajiyo waa si fiican aad ayaad u mahadsantahay xasan karneyl intaasna daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijkeenna hogaatuska cabdilaahi oo toddobaadkan intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa ammaanaad leh